نبت قلي يا جماعة ونكسن صاحب بيالالكن وموغال بايا عالمي جنيتيف سومالي تي في أنقو حناهي إبراهيم جموني مالينكو يا جماعة تاريخ بميلادي وحايكو بيغنس هايكو ذا بيش اللوليو سنة كلا باطن لباطن يلغو حايتكو سلواتان أخبارات كي قدن بيجي نقسو غارة عالم كي سومالي دا وحاوكو دورون ويل قومي دا جريرويني كسو جيدا أو ريزل وزارة حمزة حل أمك عابي مدعوين حاس شيخ محمود وبح لغي تالادة دلجير كداسون مدحونا كونفور قلبيد والشيغي ان سوماليا اي قشي قميس غرسون اي اردوغان او شروط كالكو حري فيدلان اي سويدن سي ناتو اوغو بيران اقبارات كاسي كوو كلا اياد كو داوود انتا وركينا هسي اعطي داوود او هدي ايتامر كوو ريسو بوغشي اد هالكن فادما سبسكرايب غرابرتن يوتيوب لا غري فيديو بنا لو داك صحيبا دادا بيشكنن فيسبوك لاك اي فلو كوريح ديرقلين اي نوتاي اددو ماسنتاي ورين وركان اينا كو بلاونا ويل كسو جيدا قومية دا جنر ويني او ريز الوزارة حامس حلو مقعابي ديكتور محمد ابو كرسوير او كسو جيدا قومية دا جنر ويني ايا لو مقعابي حوكايا حفيز كر ريز الوزارة عصوبة سوماليا مداني حامس عبدي بره ديكتور محمد ابو كرسوير او كسو جيدا قومية دا جنر ويني ايا نقون ايا شخصي جيغو ريي ايتان ايو بري سماد كي لو مقعابو حوكايا حفيز كر ريز الوزارة سوماليا تاني ايا وحاي نقون ايسا جيدو عصوب واي سومالي وقو داقاقدة حاجة نباد ايا حسلوني دا ما داما خومية دا جريرويني انتا بادان لغو دولمو قدهان جيغة سومالي دا تاسي ايا كين ايسا ان رئيز الوزاري حمسي اوه صاحب لولا محمد ابو كرسوير ودورتو انو حلكن كوا من ايساقو ايادو اي جران لان يرب بادان او كسو جيدا بلاها كالي سومالي جليع دا شخصيات بدن او كسو جيدا قومية دا جريروين اسلامار كان عقويهان او بدن ايا بوغادي فالكا او كوكا عاي ريز الوزراع عصوبة سوماليا مدن حمسي عبد بر تاسي او حلكا حقايا حفيز كيسو او مقا عابي ويل كسو جيدا قومية دا سومالي جريرتا وابر بلوان اكسن اي ليهين عقويهانين تكسو جيدا قومية دا جريروين اياغ او مركن لفلان كرايو ان للا جان قادو دورد عصوب او هوقامين ايو مدعوين حاسيق محمود تاسي او هدي اي انتو غو بدن حلالك سيسو لن يرادك سو جيدا قومية جريروينو او انتو بدن افر لبعشان مركا لو فيري لغو لغو لدaga لامو بوينت فايف هدي اي ماشيكا بحضو حاي نقو دونتا فرصات كالي او اي سوماليا او هلان ان اي كغم النقضان حافيسي دو دولادا لن يراد وحبراتي اي كسو جيدا قومية جريروينو dina akale madaxweyne xasiiq maxamuud oo wax dhigay taalada daljirka daasoon madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasiiq maxamuud oo xuska sanad guurada 62aad ee xurnimada iyo midnimada dalka ayaa u wax dhigay taalada daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho madaxweynaha oo ay weelinayaan madaxda golayaasha dawladda ayaa u wax dhigay kadib markii uu aanbaliyay shacabka Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xurnimada isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan qarnimadooda xujiyana midnimadooda bulsho madaxweyne xasiiq maxamuud ayaa ku amaanay jaaliyada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka sida ay u xusayaan maalmaha xurriyadda iyo midnimada dalkeena waxa uuna kula dardaarmay inay xujiyaan doorkooda ku aadan dowladiska dalka iyo waliba gurmadka dadkeena la tacaalaya xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka madaxweynaha ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyay in fadliga maalmaha barakeysan awoodid uu Alle ka dulqaado wax kasta oo dhib ku ah sanadkan kiisa xigana ay ku gaaraan caafimaad, horumar, nabad iyo barwaaqo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku baaqday in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdul Qaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in xilligan dalka Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin dhowr ah oo qaarkood ay sababeen xugaga Al-Shabaab. Wasiirka oo maanta hadalka jeediyay munaasabad uu madaxweyne xasiiq maxamuud uu wax ku dhigayay taalada daljirka daasoon ayuu sheegay in dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ay ka mid yihiin faqri, amni la'aan ay sabab u yihiin Al-Shabaab. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay meel mariyaan, in ay hal meel uga soo wada jeestaan oo ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ku eedeeyay inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka xilligan dalka ka jira. Hadalka ka soo yaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa daba socda xilli madaxda dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer ku celceliyeen inay la dagaalamayaan Al-Shabaab balse weli uusan muuqan dagaal rasmi ah oo loo jilba duubto in meelo ay kaga sugan yihiin Soomaaliya lagaga saaro xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Geesta kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya ay gashay gumeysi qarsoon
madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdul Aziz Xasan Maxamed Leefta Giran ayaa sheegay in xilliga Soomaaliya ay ka xoroobay gumeystihii Talyaaniga Ingiriiska ay ahayd kuwa mideysan oo ay ka go'an tahay in dadka ka dambeeya xurnimo ay ku noolaadaan. Madaxweyne Leefta Giran oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 1 Luulyo ee lagu qabtay Baydhabo waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in 62 sano kadib xilligan dowladda Soomaaliya ay marxalad adag gashay, isla markaana uu dalka ku jiro gumeysi qalsoon oo meel kale laga soo maleegayo. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, isla markaana dadkooda, dowladooda iyo caalamkooda intuba lagu diray iyagoo u soo maleegaya dhibaatooyin kala duwan. Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo beegmayay xilli maanta Soomaaliya lagu dabaaldegayo markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga, isla markaana ay la midoobeen gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Dhanka kale, urur goboleedka Igaadho walaac ka muujiyey muranka xad ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Xogayaa fulinta ee ururka Igaad ayaa ugu baaqay labada waddan ee Suudaan iyo Itoobiya in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficilada sii kordhin karaya xiisadda iyo weliba in ay si firfircoon ugu diyaariyaan hababka diblomaasiyadeed si xal waara looga gaaro arrinta ay isku hayaan labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan. Waxay aasaaseen urur goboleed Igaad, urur ganacsiyadeedka iyo weliba ammaanka Bariga Afrika oo ka kooban 8 waddan oo laga aasaasay 1986. 8 waddan ee Igaad ayaa kala ah Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, South Sudan iyo Uganda. Horaantii 4-dii gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay AU, Muuse Faki Mahamed, ayaa sidoo kale ugu baaqay Itoobiya iyo Suudaan inay isxakameeyaan oo ay bilaabaan wadahadal ku saabsan muranka suudinta. Itoobiya iyo Suudaan ayaa hadda midba kan kale ku eedeynaya daandaansi colaadeed ka dhashay dhacdada lagu dilay xuduudda oo ka dhacday isbuucii hore. Suudaan waxa ay go'aansatay inay dacwad rasmi ah u gudbiso golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ka dhan ah Itoobiya, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ay go'aansatay inay si degdeg ah ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya Suudaan, safiirkeeda u fadhiya Itoobiya, si ay wadatasho ula yeelato inay u yeerto safiirka Itoobiya ee Khartoum si ay uga wargeliso cambaaraynta Suudaan. Tallaabadii ciidamada Itoobiya ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inay dileen 7 askari oo Suudaan ah oo maxaabiis ahaa, taa beddelkeedna Suudaan ay ku eedeeyeen inay daandaansi militari ku wado Itoobiya. Itoobiya iyo Suudaan ayaa muddo dheer ku murunsanaa xuduudda Al-Fashaxa oo ah dhul barwaaqo ah oo ay la degaan beeraleyda Itoobiya Itoobiyaanka ah oo Suudaan ay ku andacoonayso inay ku jirto xuduudkeeda. Guntii iyo gunaanadkii Erdogan oo shuruud kale ku xiray Finland iyo Sweden inay ku biiraan NATO, madaxweynaha Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aqbalitaankiisa Finland iyo Sweden ee NATO aanay weli si toos ah loo damaanad qaadi karin. Erdogan waxa uu sheegay in taasi ay ku xiran tahay sida ay labada dal ugu fuliyaan ballankii ay la galeen xukuumadda Ankara, isagoo ka hadlayay magaalada Madrid gabagabadii shirka madaxweynka. Gaashaanbuurta NATO ayuu Erdogan sheegay in baarlamaanka Turkiga uusan ansixin doonin codsiyada wadamada Waqooyiga Yurub ilaa ay marka hore muujiyaan midnimada Ankara iyagoo weli ficil ahaan u sameynaya oo aanan hadal keliya meesha looga baahnayn. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland uga casuuntay inay ku soo biiraan isbahaysiga isaga oo soo afjaraya dhexdhexaadnimadooda. Saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inaga intaa warka aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee TV Somali TV. Waxaa aqrinaya anigu Jimuni. Tani waa warkan kiisa xigeen oo lagu kulantay. Nabadgelyo.